بسم الله الرحمن الرحيم وعن ونكسن دعوة ده ميل والبوا جوكتد كسو دوو برنامج كا فلانقين تسياسة ديا رما سردونك وحليدان وكالات كدعوة تيد مرا عد شو قد بدن كوغلو وداك دونا قيبتان وحا كاميدا درال كاترسان قارد دا يوروب او سو اريي دبلوماسيين راشيانا حكومة دا موسكو او كدكتا عواقب كا احرين تاسي كدالان كرا وحا كروان ايجي دونا معلومات كسابسان محمد حويني اردوغان او كوبا دا شحرير لسامينتا محمد بن سلمان ايا دولة دا سعوديقا وراركي اوغو دن بيادا غالا دا يوكرين كاد سعونا يا اوموقان ايا وجي كلا اينا ياشان ايا معلوماتي كلا ايان غيبتان كوغولي وداغي دونا كوسو دوو مركلا مرا عدا شو كاد ديبارك تيدا دا قضبكا كوسو جيتا لان وداك ساحي بادا دا آد بادو محاسان تحاي waxaan ku hormarin doonaa macluumaadka ku saabsan Erdogan muxuu ku bedeshay xiriir la sameeynta Saudiiga xiriirka saaxiibtinimo ee u dhaxay dawladaha Saudiiga iyo sidoo kale ee dawladda Turkiga sanadii ugu dambeeyay aad ayuu u xumaa qadiyado aad u farabadan ayay isku hayeen haddana laakiin waxay u muuqanayaan inuu dib u soo hagaagayo xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dawladood u dhaxayay kadib markii labada dhinacba ay qaateen istaraatiijiyad dib loogu soo celinayo xiriirka labada dawladood balse waxay u muuqataa in Saudiiga uusan ku degdegaynin dhamaystirka dib u soo celinta xiriirka Turkiga ka hor inta uusan helin tanaasulad badan oo dhanka Ankara ah oo ku saabsan arrimaha iyaga quseeya markii ay dib u bilaawdeen wada hadallada iyo soo dhawaanshaha labada dal talabadii ugu horeysay ee Ankara ay ku muujinayso inay dhab ah ka tahay hagaajinta xukuumadda Riyadh xiriirka ay la leedahay waxay ahayd in Turkiga uu xiray kiiskii dacwada ee dilkii loo geystay wariye Kamal Khashoggi isla markaana kiiskaasi loo wareejiyay dhanka xukuumadda Riyadh waxaan ku kalsoonahay garsoorka Riyadh fadhigiisa uu yahay sidaasi waxa horay u yiri afayeenka madaxweynaha dawladda Turkiga Ibrahim Kalin waxaana kiiskaasi loo gudbiyay Saudiiga iyadoo lagu mamarsiyoonayo in eedaysanayaashaas ay yihiin ajaanib oo aan lagu xukumi karin gudaha dalka Turkiga go'aanka xir ilaalinta guud ee qaranka ee la xiriira marka faldambiyeedka Khashoggi wuxuu ahaa mid lagu taageeray dadaalkii uu madaxweyne Erdogan uu ku doonayay inuu kula heshiiyo aqalka Saudiiga halka Saudiiga uu u muuqdo mid aanan ku degdegin arintan ka hor inta aysan helin tanaasulad dheeraad ah gaar ahaan arrimaha iyaga quseeya oo ay ka mid yihiin doorka Turkiga ee qabanqaabada cusub ee gobolka iyo sida loo wajahayo xaaladaha ka jira maadaama ay aad ugu kala aragtiyadu wanaayeen sida Suuriya, Iraq, Yemen iyo Libya iyo in dawladda Turkigaba ay cadeyso xiriirka ay la leedahay Ikhwaanul Muslimiinta dawladda Masar isku dhaca Saudiiga iyo Turkiga ayaa soo bilaawday kadib isbeddelkii gugii Carabta loogu magacdaray oo inta badan saameeyay wadamada Bariga Dhexe oo Turkigu uu taageeray iyo sidoo kale markii dawladdi uu hoggaaminayay Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Masar Mr. Mursi Afgambi military xukunka looga tuuray labada dhinac in xiriirkooda uu xumaado halkaas ayuu ka soo bilaawday Erdogan wuxuu ahaa hoggaamiyaha kaliya ee ka dhidhiyay Afgambigaasi aadna u cambaareeyay halka wadamada Saudiiga Imaaraadka iyo kuwa kale oo hormuud u ahaa wadamada Qaliijka ay taageereen Afgambiga dhiga badan uu ku daatay ee ka dhacay gudaha dalkaasi ee Masar Cabdi Fattah al-Sisi xukunka uu ku qabsaday iyaga oo ka cabsi qabay in xukunka Ikhwaanul Muslimiinta uu ku soo faafay dalalkooda sidoo kalena waxay ururka Ikhwaanul Muslimiinta u aqoonsadeen sida urur argagixisa oo kale talabadaas wixii ka caraysiisa marka madaxweyne Erdogan wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay ilaaliyaha Ikhwaanul Muslimiin iyo dhammaan Islaamiyinta gobolka iyo guud ahaan caalamka taasina waxa si qarsoodi ah iyo waliba si cadba u taageeray Washington oo u gudbisay faylka Ikhwaanka gaar ahaan Suuriya iyo Liibiya dalka Turkiga kadib markii faylkan uu ahaa mid Riyadh gacanta ay ku haysay tani markii uu Cabdul Aziz Al Saud uu la kulmay madaxweynaha dalka Mareykanka Roosevelt bishii February sanadkii 1945 ilaa xilligaas iyaga ayaa hayay wixii taariikhdaasi ka dambeeyay marka Saudiiga wuxuu hantidiisa uu ku maalgelinayo Mareykanka si uu adeegsado cid kasta oo ku fakareysa inay ka hortagto mashaariicdiisa iyo qorshayaashiisa adduunka oo dhan taageerada Mareykanka uu siiyay marka madaxweyne Erdogan xilligii kacdoonkii guga Carabta iyo hoos u dhaca doorka Saudiiga ee dheelitir la'aanta awoodiisii gobolka iyo in qadarba ay ku dhinac noqotay dhanka Turkiga waxay keentay in dawladda Saudiiga oo muddo u muuqanaysa marka inay ku naaloonaysay in ay yihiin hoggaanka gobolka hoos u dhac aad u weyn uu ku yimid dhinaca kalena kadib booqashadii magaalada Tanaankare ee caasimadda Turkiga uu ku yimid madaxweynaha Israa'il Master Herzog ee 9kii bisha inuu soo dhaafnay ee Maarso iyo Erdogan oo ka hadlay booqasho dhow oo uu ra'iisul wasaaraha Israa'il Naftali Bennett uu ku tagi doono Turkiga dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga wuxuu sheegay inuu booqan doono Israa'il bartamaha bisha May
laakiin hadana warar soo baxay waxay sheegayaan in bishan aynu ku gudo jirna ee Ramadaan suuragal ay tahay in booqashadaasi ay dhacdo sidoo kale waxaa jira marka warar kale oo sheegaya inta lagu gudo jiray bishan aynu ku gudo jirna ee Ramadaan ay booqashooyinka heer sare ah isdhaafsan doonaan Saudiga iyo Turkiga waxaana warar hoose sheegayaan in Erdogan uu dhawaan booqan doono magaalada Jeddah waxaana sidoo kale arintan garwadeenka sida la sheegay Israa'il oo madaxda Saudiga gaar ahaan dhaxal sugaha awoodda badan ee Maxamed bin Salman ku qancisay in wada hadal uu la bilaabo dawladda Turkiga hadaba marka wax la isweydiinaya muxuu Turkiga ku bedeshay ama ku bedelanaya dib u soo celinta xiriirka Saudiga maxay tahay faa'iidada Saudiga arintan ka soo galeeyso warar hoosaan helin waxay sheegayaan in Turkiga uu ka tanaasuli doono qaar badan oo ka mid ah siyaasadihiisa ku wajahnaa gobolka gaar ahaan xiriirkii uu la lahaa ururka Iqwaanul Muslimiin inkastoo xogtan ay baahinayaan qaar ka mid ah warbaahinta halka Saudiga dhankiisa Turkiga uu ku garab istaagi doono qadiyada badan sida arrimaha Suuriya Liibiya iyo sidoo kale in ay isdhaafsadaan heshiisyo iyo mashaariic ganacsi oo waaweyn maadaama Turkiga hadda uu isu arko hoggaamiyaha ugu weyn ee gobolka sidoo kalena uu doonayo in uu la falgalo isbeddelada cusub ee juqraafi siyaasadeed waxa lagama maarmaan u ah inuu la heshiyo quwadaha kale ee gobolka ugu tunka weyn waana taasi midda keenta in Ankara ay tanaasulad badan ay ka muujiso qodobba waaweyn oo markii hore isku hayeen dalalka qaliijka Israa'il hadda marka waxay u muuqanaysaa mid isu beddeshay dalalka u kala garqaadaya Saudiga iyo Turkiga kadib markii hoggaamiyaha Ankara iyo sidoo kale hoggaamiyaha Saudiga ay si wada jir ah u sheegeen in Israa'il ay muhiim u tahay iskaashiga amniga ee dhanka gobolka iyagoo iska ilaabay in Israa'il tan iyo markii la aasaasay 48-dii ay ahayd sababta ugu weyn ee dhamaan dhibaatooyinka gobolka marka la eego marka arrimaha laga yimaado marka isbeddelka weyn ee ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga waxa loo badinayaa mid ku yimid kadib markii Mareykanka oo muddo dheer isu arkay inuu yahay ilaaliyaha gobolka oo isaga baxay isaga oo xooggiisa isugu geeyay Aasiyada fog iyo sidoo kale bariga qaarada Yurub si uu kaga hortago isbalaarinta ay sameeyaan Shiinaha iyo Ruushka oo intii halkan uu ku mashquulsanaa halkaa loo daba maray ama dadka qaar waxay u arkaan in Erdogan uu garowsaday in riyadiisa dib u soo nooleynta khilaafadii Cusmaaniyiinta aysan suuragal noqonaynin ilaa uu la heshiyo quwadaha gobolka ugu tunka weyn sida Saudiga, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladaha kale ee Qaliijka xitaa mararka qaarkii Israa'il ayaa la soo hadal qaada marka la eego bariga dhexe ee dowladaha ugu tunka weyn inkastoo Israa'il aysan dowlad badan Israa'il u aqoonsanayn inay tahay dowlad madaxbanaan laakiin 2020-kii ayay fursad badan heshay oo dalalkii Carabta ayay xiriir dhow ay la sameeyeen sida ayaad u aragtaa macluumaadkan qaybta hoos aragtidaada ku reeb aad baad u mahadsan tahay imaha kale marka hadii aan eegno wararka ka imaanaya qaar ka mid ah dalalka qaarada Yurub waxay sheegayaan in ay bilaabeen in ay eryaan diblomaasiyiinta Raashiyaanka dalka yar ee Lithuania la yiraahdo wuxuu noqday dalkii ugu horeeyay ee midowga Yurub ah ee erya danjirihii Ruushka u fadhiya dalkooda duulaanka Moscow ee dalka Ukraine dartii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladan Lithuania lagu magacaabo waxa uu sheegay in diblomaasiyiinta dowladda Raashka ay gabi ahaanba ka eryayaan gudaha dalkooda sidoo kalena maalmaha soo socda ayaa waxa uu sheegay in loo yeeri doono diblomaasiyiin kale intaa waxa sii dheer in dowladdiisa ay go'aansatay in ay xirto qunsuliyadda Ruushka ee magaalada lagu magacaabo Klaipeda dhanka kalena labada dal ee Baltica wadamada la isku yiraahdo ka tirsan Lithuania iyo Latvia waxay ku dhawaaqeen horaantii maalintii shalay in ay qorsheynayaan inay hoos u dhigaan maqaamka xiriirkooda diblomaasiyadeed ee dalka Ruushka sabab la xiriira dagaalada ka soconaya gudaha dalka Ukraine iyadoo laga jawaabayo ficilada gardarrada ah ee aan naxariista lahayn ee Ruushka uu ka wado dalka Ukraine dawladda Lithuania waxay sameysay go'aanka hoos loogu dhigayo heerka matalada diblomaasiyadeed sidaasi waxa yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Lithuania kadib markii warbaahinta uu la hadlay safiirka Ruushka waa inuu ka tagaa gudaha dalkeena ayuu hadalkiisa sii raaciyay diblomaasiga ugu sarreeya ee dalkani Baltica wadamada Baltica la isku yiraahdo ka wada tirsan sidoo kale wuxuu shaac ka qaaday in Lithuania ay talaabadan ku wargelisay xulafadeeda midowga Yurub iyo gaashaanboorta NATO iyaga oo ugu yeeraya dalalka kale inay raacaan tusaalahooda oo kale sidaani oo kale waxaa horay u sameeyay Mareykanka iyo dowlado kale intaa waxaa sii dheer in wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Lithuania uu sheegay in danjiraha Lithuania ee dalka Ukraine uu ku laaban doono magaalada Kiev ee caasimadda ah oo uga soo tagay xaalada amaan darro ee sidoo kalena halkaasii uu ku sii shaqeyn doono sidoo kale sargaalku waxa uu sheegay in dowladda Lithuania ay ka fikireyso inay xirto xuduudaha ay la leedahay dalalka Rus iyo sidoo kale dalka Ruushka oo dagaalka Ukraine lagu eedeynayo dhanka kalena Jarmalka ilaa 4 diblomaasi oo Raashiyaana ayuu u jiray Persona Nengrado
oo micnaheedu yahay halkan lagaama baahna iyaga oo u qabtay inay shan maalmo dalka isaga baxaan xukuumadda federaalka waxay go'aansatay inay ku dhawaaqdo tira aad u badan oo ka tirsan safaaradda ruushka oo aanan looga baahnayn jarmalka kuwaas oo maalin kasta oo ka soo horjeeda xurriyadeena kana hor imaanaya wada jirka bulshadeena ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda jarmalka kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Annalena Baerbock ay warbaahinta la hadashay waxa kale oo inta dheer ruushka wuxuu sheegay in xiriirka uu la leeyahay jarmalka uu sii xumaan doono kadib go'aankii saaxiibtinimo ee Berlin ay ku soo ceyrisay ilaa 40 diblomaasiyiin Raashiyaana safaaradda ruushka ee magaalada Berlin ee dalka jarmalka ayaa ku soo qortay telegramkeeda in dhimista aan loo meeldayn ee lagu sameeyay shaqaalaha diblomaasiyadeed ee ka howlgala safaaradaha ruushka ee jarmalka ay yareyn doonto sii wadista wada hadallada u dhaxeeya labada dhinac ee ruushka iyo Ukraine taasi horseedi doonta inuu sii xumaado xiriirka ruushka iyo jarmalka sida qoraalka lagu sheegay dhinaca kale xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Anthony Blinken ayaa axaddii si kulan u cambaareeyay ruushka kuna eedeeyay in uu xasuuq dagaal uu ka geystay dalka Ukraine hadalka Blinken ayaa yimid iyada oo dunida ay aragtay sawirradii ugu horreeyay ee meedadka u dhashay dalka reer Ukraine ee lagu laayay wadooyinka magaalada Bucha lagu magacaabo ee duleedka magaalada Kiev halkaas oo ciidamada ruushka ay isaga baxeen inkastoo ruushka uu sheegayo in ay magaaladaasi ciidankooda isaga baxeen kor inta aysan dhibaatooyinkan aysan dhicin sidaasi daraadeedna ruushka la doonayo dhamaan eedeymaha in dusha loo saariyo wararkii ugu dambeeyay hadii aan eegno dagaalada ka soconaya dalka Ukraine maalintii 41aad ayay galeen wakaaladda wararka ee dawladda Ruushka ayaa baahineysa macluumaadka la xiriira in ay duqeymo xoogan ay ka fuliyeen magaalooyin waaweyn oo ka tirsan dalka Ukraine afayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dawladda Ruushka oo warbaahinta la hadlayna waxa uu leeyahay guulaha ay gaareen cutubyo ka tirsan ciidamadeena ayaa waxay horseedeen in aynu gacanta ku dhigno deegaanada dhowra waxa kale oo uu sheegay in ciidamada ee dawladda Ruushka duqeymo dhanka cirka ah ay ka geysteen xarumo ay ku sugnayeen ciidanka military ee dawladda Ukraine waa bariga Saaka waxa kale oo ay sheegeen in mid ka mid ah shaqaalaha maraakiib marayay badda madow ay dhisido kale waxyeelo ay la kulmeen markab ciidamadooda ay adeegsadaan oo badda madow ku sugana ay gantaalo ay soo tuureen sidoo kalena ay ku garaaceen gudaha dalka Ukraine sida lagu sheegay qoraalka sidoo kalena wasaaradda gaashaandhigga ee dawladda Ruushka ayaa shaaca ka qaaday in maalintii shalay howlgallo ay ka fuliyeen deegaanka ku dhow magaalada lagu magacaabo Achokov ay ku burburiyeen xarun lagu tababarayo ciidanka specialka ama gaarka ah ee dawladda Ukraine kuwaas oo la doonayay in dagaalada qayb ay ka noqdaan wasaaradda gaashaandhigga ee dawladda Ukraine dhankeedana guulo ayay sheeganeysa oo waxay leeyihiin waxaynu burburinay goobaha ay ku sugnayeen ciidamada dawladda Ruushka dawladda talyaaniga waxa kale oo ay sheegtay in ay eriyeyso ku dhawaad 30 diblomaasiyiina maantana waxay u muuqanaysaa maalintii diblomaasiyiintii ugu badnaa ee Raashiyaana laga soo eriyay qaar ka mid ah wadamada qaarada Yurub talyaaniga ayaa sidaasi ku dhawaaqay sidoo kalena wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka military ee dawladda Ukraine ayaa waxay sheegeen in ciidamadooda iyo nidaam difaaciyadooda dhanka hawada ay ka hortageen laba ka mid ah gantaalada ee ciidamada Ruushka ay soo rideen xilli la doonayo in lagu weeraro waa bariga Saaka magaalada Dnipro lagu magacaabo waxa kale oo ay sheegeen in dadaalkooda ugu badan ay isugu geyn doonaan sidii ay kaga hortagi lahaayeen weerar kasta oo kaga yimaada ciidamada dawladda Ruushka sidoo kale markaan eegno ra'iisul wasaare ku xigeenka dawladda Ukraine ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in ay jiraan qorshooyin la doonayo in lagu furo ilaa iyo 7 wado oo la doonayo dadka ku nool gobolka Luhansk iyo sidoo kale gobolka Zaporizhia inay halkaas isaga soo dhaqaaqaan dadkana loo ogolaado in ay ka cararaan goobaha lagu dagaalamayo wasaaradda gaashaandhigga ee dawladda Ruushka ayaa sidoo kale guulo sheegtay saacadii ugu dambeeyay marka la eego dalka Denmark waxay eriyeen 15 ka mid ah diblomaasiyiinta dawladda Ruushka sidoo kale dawladda dhowr ah ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen inay soo eriyeen gabi ahaanba diblomaasiyiinta dalka Ruushka iyaga oo sida sheegeen kaga jawaabaya dhibaatooyinka xoganeed ee ka dhacday magaalada Bucha ee duleedka magaalada Kiev waxyaabaha ka soo kordha falanqaynteena iyo xogeena dambe ayaan ku ogaan doonaa macluumaadkan kan xigeenta aan ku kulmi doono nabadgelyo.